buu hoola balaasa hotel waa hotel casri ah ayaa maanta laga furay magaalada buu hoola hotelkan ayaa wuxuu ka kooban yahay cunto jiif hoolka shirarka iyo qaybo kale oo badan waxa hotelka ka hirgeliyay magaalada buu hoola sharar maxamed saleeman haaji dayib oo qurbta u dhalatay magaalada buu hoola furitaanka hotelka ayaa waxa ka soo qayb galay culuma cuqaal waxgaradka magaalada iyo bulshada qaybeeda kala duwan hotelka manajerka buu hoola plaza hotel waxaan ugu rajaynaynaa dhammaan shacabweynaha reer buu hoola in aan ka adeegi doono si maaragtay farxad leh oo maaragtay wax qanciya hotelka wuxuu ka kooban yahay saddex nooc qayb cafeteria iyo qayb lodgingkii oo hurdadii leh oo maaragtay VIP-a marka dhammaan waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan wuxuu leeyahay delivery section oo ah gaariga gurigaaga lagugu keenayo wax walbaad dalbatay lineline-ka soo garaacdid halka goobtaada ganacsi ama goobtaada gurigaaga lagu keenayo intaas waa adeeg dheeriya oo saafiska loo bixinayo waxaan ugu mahadcelinayaa mulkiilaha oo maaragtay hudheelkan ka dhigay magaaladiisa ugu doortay si deegaankiisa nin walba wax uga qabsado oo qurba joogta soo noqoto magaaladooda maaragtay ay investment garaystaan haddii maaragtay bilicda magaalada laga wada shaqeeyo nin walba way anfacasaa dhallinyaro shaqay helayaan magaraansa marka intaas waxaan ku koobayaa horta hoteelka shaqaale maaragtay waji furan oo maaragtay ku soo dhaweynaya dadka waji furan insha allahu kariim shaqo wanaagsan baan ku adeegi doonaa saddex qaybood qaybta chiefka oo VIP-a VIP-a iyo qaybta cafeteriyada free parking oo VIP uu leeyahay hoteelka delivery oo gurigaaga lagu keenayo ama goobtaada ganacsi cuntadii maaragtay marka howlkii shirarka oo maaragtay caruusyada shirarka oo marba maaragtay deher casriya insha allahu kariim linkugu diyaarinaya nadeo magaaladeeni waa soo iftiimasaayo caasimadaha inay la tartanto oo wixii magaalo laga heli jiray baa laga helo ayaa hadda muuqanaysa oo hodheeladii waaweynaa hoolalkii shirarka iyo aroosyada lagu qabanayay barxado wanaagsan oo qurux badan dee horumarkaas ayaynu hambalyeynaynaa ragga halka inoo furay inoo bilciyay magaaladiina inoo qurux badnaysiiyey ducana waa ugu daraynaayo waxaan leenahay ilaahay maalkaaga iyo cumrigaaga iyo ehelkaaga allaha ku barakeeyo noo sharafa inaadna soo ajiibteen noo timaadeen nala furteen hodheelkii aad nala lahaydeen annagu hoteelka malihin idinkaa iskale oo laydiin furay idinkaa mataqaanaa waxa weeyaan waxyaalo badan qaybo badan kaga faa'iidaysan doona shirarka ninkii dhallinyaro ee qooqe ee gabadh qurux badan halka keensan doona ee ku guursan doona ninkii mataqaana haddii madanka casumaad intuu odayaal fara badan iyo rag isugu yeedho neeflow mufeyna sidii carabta halkan ninkii iskaga nasanaya hoteelka idinkaa iska leh annagu waa idiin furay nabis mar labaadiidna waxaan u mahadcelinaynaa na hambalyeynaynaa hudheelkan cusub ee balaasa hoteel ee laga furay magaalada buu hoodle oo runtii baahi badan loo qabay isagana furitaankiisa waa hambalyeynaynaa waana soo dhoweynaynaa ninkaa ordaaga ah ee maxamed xaaji salmaan xaaji dayib oo runtii tiirarka waaweyn ee gobolkan ka mid ah isagana dadaalka iyo juhdiga uu gobolkiisii geliyey waa ugu hambalyeynaynaa marka hore hoteelka waa soo dhoweynaynaa waana ducaynaynaa waxaan ku ducaynaynaa in ilaahay maxamed saleeman tacabku u xasiliyo oo tacab waxaan malaynayaa hoteelkani markii horeba arrimaha bulshada lagaga shaqayn jiray oo wuxuu ahaa hoteel arrimaha bulshada lagaga shaqeeyo oo arrimaha bulshadu ay ka socdaan sidoo kale magaaladeena taariikhdeeda ahayd horfadhi oo kale guryo caynkaas kalaa buu ka dhisay oo arrimaha bulshada ah wax badan buu soo qabtay insha allah waxaan rajaynaynaa inuu wax badan oo kalena noo qaban doono salaan kadib horumarkan waa horumar u soo kordhay gobolka cayn hoteelkan cusub waa u hambalyeynaynaa waana soo dhoweynaynaa waana ka faa'iidaysan doonaa hoteel ee magaalada ku cusub waa soo dhoweynaynaa waana hambalyeynaynaa maxamed saleeban xaaji dayibna waxaan leenahay aakhriya adduun baa allaha ku barakeeyo kolley gobolkan cayn wax badan baad ka qabatay allaha ku barakeeyaan nin waxna taraa tahay war ku daydahooy
warkudada rag badan oo lacag haysto reer buu hadlaa oo malyan dheeraaba jiro meel kale Nairobi iyo wax ka dhisto meel kale iyo ku daydo noogu tabcaa gurigii guri dad badan buu noqdo maanta af malyan baan reer buu hadla maraynaade adduunyadana waa soo dhaweynaynaa amni baanu ka shaqaynaynaa cid walba inaanu nabad kula noolaanaanu doonaynaa. Blaasta Hotel ayaa wuxuu ka mid hoteelka ugu casrisan ee laga furay magaalada Buu Hoodlo. Najee Maxamuud, Salaad, Telefishinka Caalamiga CBA, magaalada Buu Hoodlo.